saameynta maanta intuu sana waxaan ku soo dadaalay saameynta 4.5-ka ayaa igu dhacday, laakiin qof brofeseera oo adeerkii aan jeclahay ayaa ku fadhiistay, uma shalaynayo kursigaas. Markaa beddelkiisa insha allah kursigaygii waxa uu noqday 4.5. kursiga cabdi ismaaciil samater shalay kusoo baxay ayaan u tartamayay inaan haddii alabari uu kusoo baxo anaa maantoo kale guulaysan lahaa. Markaa higsigaygu waa dheer yahay, maalmo kooban maaha, guushina markasta jid dheera loo maraa. Insha allah tii guulaysataa ayaan rajaynayaa inaan noqdo. Wallaahi dadaal badan oo muddo badan aan kusoo jiray ahayd, laakiin wax kasta markay yimaadaan samirkeeda inaad qaadatid ay leedahay. Kursigana ma 4 sano un keliya maaha, waqtiyo ka badanaa jira. Marka tiiniyad jabta miyihii horan uga soconaya. Rajooyin dheer aan ka leeyahay siyaasadda 4 sano keliya kuma fikirayn inaan kursi ku fadhiyo. Rajooyin badanaan ka leeyahay, marka horaan u soconaya insha allah. Maya caqabad aniga oo iga hortimid weli ma arkin. Dadaalkayga waan watay, waa lay garab taagnaa. Marka 4.5-kaas bis ayaa culays ka yimid. Waxaan filayaa habiyaan ahay oo wax kasta inaan guulaystay, inaan guuldaraysto meesha waan u yimid. Waxaan filayaa hamigaygii hore inaan hore uga sii socdo oon ka rumeeyo. Waxaa igu kalifay muddo dhan aan dadaal soo waday oo shaqaynayay in haddana anoo heerkii aan rabi soo gaadhin 4.5-ka reebo, dhibaatooyinka qabiilka unoo keenay ka mid tahay, taas bis aan ka ciilooday.